عاقلبه مدحده دولته دمان كسو قيب قلياشا رقية دمر با. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام دمديد كل يعني قمان توحان كتيرا فرحات وايو من سلطان موسى شيف علي حرسي وانا هولو بدن صوت مرهي مدو افرت السنة انا انو سعوني وذا شقينيني انو مل دادك هالكب كو ابتر سعاني تشوغير انو كسو وذا شقينيني او انا قانو دو ديسة دين تيسة ديق ديسة يو جيسي نمي سبانا قانو وحال وحالي واسو حشين وحانا نقو افكي قبل كبكو هاللي يا بيش هابر چالي ابتياش يا موسى بكر علي بره أنا ما بكي قدومي أفكي قبل كانوا كوها الله يوانا تكي قدومي وأنا ماشي سيبارك تمانو دلنا أتا أن تاريخ ده موسى تو بكل نقضو وحانو سبرانا لبيه سديتكي لبيه سديتكي وحا أهاتاليها نبس قد ايدك مدى براوي كابتن بوها وحانو كوضا شغين مدهالكا أنكو أن تبان دقيقة كالمغناتيرين enoo meel walba soo wada gaarnay markii dambe uu ka soo baxay wuxuu toos ugu soo biiray dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed asigoo qoriga qaatay anigana markii uu soo baxay la xiray markaas uu soo baxay wuxuu noqday mujaahid wuu ka tagay wuxuu noqday qurbajoog wuu ka tagay wuxuu noqday hay'ado uu shaqeeyay wuu ka tagoo maanta halkaasa ku cadi masaarteen wixii kale oo lumarkoo soo qali jabiyey taasu waxay idin tusaysaa waayaragnimada dheeraadka uu leeyahay waxay idin tusaysaa kartida uu leeyahay waxay idin tusaysaa hawl kasta oo kusoo gudboonaata inuu wax ka qabanayo oo qof markuu waaye arag muddo dheer yahay waxa weeyaan hawsha loo dhiibo uu ka soo baxa waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay xilka ku asturo waxaan ugu ducaynayaa sidii aan ku aqiinay iyo si ka badan inuu ula yimaado bulshadii doortay ee bulshada Soomaaliland dhammaantoodba waxaan ugu ducaynayaa inaynu dhammideenba gacan siino haddaa maanta doorateen Cali Barrow Muuse Abukarow waxaa la idinka doonayaa inaad gacan siisaan.